calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furu daa wararka ugu dambeeyay waa galabnimada isniinta qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah haaji muuse suudi iyo xog dhagta dhiga u diray ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble isla markaasina u hanjabay kuna haysta laba dambi wiil ka tirsanaa askarta ciidamada badbaado qaran ayaa meedkiisa laga helay magaalada muqdisho sidoo kale gabar wariye ah ayaa ciidamada ka tirsan gobolka banaadir ay jirdil u geysteen oo ku jiro taliyaha saldhigga xamarweyne xaaji sanatar muuse suudi iyo xog ayaa ka hadlay dil arxan darro ah oo magaalada muqdisho loogu geystay askari ka tirsan ciidamada badbaado qaran ee ka hor tagayay muddo kororsigii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo iyo gabar wariye ah oo ay jirdileen taliyaha saldhigga booliiska ee degmada xamarweyne iyo askar u watay sanatarka oo farin u diray ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa ka dalbaday inuu jawaab degdeg ah ka bixiyo labadaasi dhacdo ee mid lagu dilay askariga midna lagu jirdilay wariyaha sida uu sheegay waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha amniyaad ballan qaaday nin askari ah ayaa la dilay oo qashin qubka la dhex dhigay markii aad amniga ballan qaaday kadib gabar wariye ah ayuu gacanta ula tagay taliyaha saldhigga xamarweyne oo qalabkiina ka jajibiyey labadaasi dembi ra'iisul wasaaraha adigaa lagu haystaa ayuu yidhi xaaji muuse suudi yalxow waxa uu sheegay in haddii uu roble tallaabo ka qaado raggii geystay labadaasi dembi ee dilka iyo jirdilka kale ah uu noqonayo nin ka soo baxay ballantii uu ka qaaday shacabka soomaaliyeed laakiin haddii uu wax ka qaban waayo waxa uu noqonayaa nin gadaashiisa uu farmaajo wax uga dheelayo sidoo kale sanatarka ayaa xusuusiyey ra'iisul wasaaraha in dhammaan dadka soomaaliyeed ay wada addeeceen markii uu ballan qaadayey inuu asiga mas-uul ka yahay amniga dalka waxaa soo haray xoolaha loogu deeqayo ciidanka badbaado qaran istaagi maayaan ra'iisul wasaare ciidankii magaalada waan ka saarnay jidadka waan furnay hawsha waan kaaga dambaynaa laakiin farmaajo oo meeshaan ka bixin geelu joogsan maayo iduhu joogsan maayaan lana seexan maayo ayuu yidhi sanatar muuse suudi yalxow askariga la dilay ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaa dadaaladii looga hortegayay muddo kororsiga fashilmay ee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo waxaana meydkiisa laga helay goob qashin qub ahi oo u dhow dugsiga tababarada booliiska soomaaliyeed ee jeneraal kaahiye sidoo kale askar uu watay taliyaha saldhigga booliiska ee degmada xamarweyne ayaa taallada xaawataako ee afafka hore ee madaxtooyada ku jirdilay wariye fardowse maxamuud sahal oo ka tirsan shaqaalaha raadiyo kulmiye xilli ay ku howlaneed tabinta dibadbaxyo ay dhigayeen waalidiin askartii la waayey ee tababarka loogu qaaday dalkaas eritriya wariye fardowse ayaa sheegtay inay dhaawacyo ka soo gaareen gacanta iyo sinta kadib markii ay laamiga ku garaaceen askartii uu watay taliyaha saldhigga xamarweyne sidoo kale taliyaha ayay sheegtay inuu gacantiisa ugu qaaday taleefoonkeedii iyo qalabkii ay ku howlgelaysay ee warbaahinta sanatar muuse suudi yalxow ayaa amarka falkaasi ku eedeeyey inuu bixiyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo isagoo ra'iisul wasaare roble ka dalbaday inuu ka hortago aargudashada uu wado farmaajo dhinaca kale muxuu yahay walaaca ay musharaxiinta mucaaradka ka muujiyeen ra'iisul wasaare xilgaarsiinta maxamed xuseen roble afhayeenka midowga musharaxiinta mucaaradka ridwaan xirsi maxamed oo u warramay laanta afka soomaaliga ee b b c da ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka gaar ahaan arrimaha ay isku hayaan iyaga iyo ra'iisul wasaaraha xilka sii haya maxamed xuseen roble ridwaan ayaa sharaxaad ka bixiyey dhaliilaha xooggan ee ay u jeediyeen xukuumadda ee ku aadan qabsoomidda shirka wadahadallada doorashooyinka ee dhacaya labaatanka bishaani afhayeenka musharaxiinta ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble inuu ka cagajiidayo isu keenidda madaxdii saxiixday heshiiskii 17-dii sebteembar oo la doonayey inuu saldhig u noqdo dadaalada socda iyo arrimaha doorashooyinka dalka sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inuu aad u hooseeyo abaabulka roble ee ku aadan qabsoomidda shirka loo ballansan yahay oo ay haatan ka harsan tahay muddo 3 cisho ahay waxa aan doonaynaa in wadahadalka uusan dib uga dhicin 20-ka May balse waxa aan saluugsannahay dadaalka isu keenidda madaxda ee ra'iisul wasaaraha oo si gaabis ah ku socda waxa aan aaminsannahay in sidii laga rabay hawsha roble xagaldaac uu ku socdo waxa uu 2 jeer galay safar iyadoo ay taagan tahay arrinta doorashooyinka dalka ayuu yidhi afhayeenka midowga musharaxiinta mucaaradka u warramayey laanta afka soomaaliga b b c da fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ciidamo ka tirsan harmacad oo sameeyey gadood ka dhanaa dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina in muddo ay xirtay waddooyin muhiim ah ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee harmacad ee ku sugan magaalada jowhar ee caasimadda maamulka hirshabeelle
ayaa sameeyay gadood xoogan ciidamadan oo dalbanaya in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho ayaa gabi ahaan bixirtay wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Jowhar taasi oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaga oo mararka qaar ridayay rasaas goos-goos ah ciidamadan ayaa markii hore laga soo qaaday Muqdisho xilligii ay dhacaysay doorashada madaxda maamulka Hirshabeelle xilligaasi oo madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo u geeyey in ay u booban doorashada Cali Guudlaabe waxayna hadda dalbadeen in caasimadda dib loogu celiyo si eheladooda iyo xaasaskooda ay uga warqabaan islamarkaasina ay waqti la qaataan maadaama in muddo ahi ay joogaan magaalada Jowhar ciidamada godoodka sameeyey ayaa qalqal amni ka abuuray gudaha magaalada kuwaasi oo saameyn xooggan ku yeeshay ganacsiga iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka sida ay qaar ka mid ah dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada gadoodka sameeyey oo saacado kala xirtay magaalada dib loogu celiyay xeryahooda kadib markii ay la kulmeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada halkaasi jooga lama oga ilaa iyo hadda in saraakiisha ay ka aqbaleen dalabka ciidamada gadoodka dhigayay iyo in isfaham kale laga gaaray xiisadda sidaasina ay ugu noqdeen xeryahoodii si kastaba ha ahaatee ciidamadaasi ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo waxa uu geeyey Jowhar si ay doorashada ugu booban madaxweynaha fashilmay ee Cali Guudlaabe dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ee shirka dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo xubno soo gaaray magaalada Muqdisho wakiil ka socday dowlad goboleedyada oo qabanqaabinaya shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho iyada oo la filayo in shirkaasi uu furmo 20-ka bishan May guddiga qabanqaabada shirka la filayo inuu Muqdisho ka furmo ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxayna uga wada hadleen qaabka ugu fudud ee uu ku furmi karo shirkaasi afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta maxamed ibraahim macallin ayaa sheegay inuu Muqdisho ka socdo qabanqaabada shirka uu iclaamiyay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble waxa uu yiri u diyaar garowga shirka 20-ka May oo ay ka qayb galayaan dowladda dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ayaa socda waxaana guddiga qabanqaabada ee ka socda maamul goboleedyada ay soo gaareen magaalada Muqdisho waxaana kulankan soo qaban qaabiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayuu yiri macallimu diyaar garowga loogu jiro shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa imaanaya iyada oo golaha midowga musharaxiinta ay sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin inuu roble ka leexday dhexdhexaadnimadii dhinaca kale madaxweynaha koonfur galbeed oo tababar usoo xiray ciidamo loo tababaray madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa ka qayb galay tababar loo soo xiray cutubkii 4-aad ee ciidamada daraawiishta koonfur galbeed iyada oo tababarka ay bixinayeen saraakiil ami som gaar ahaan qaybta 3-aad ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa munaasabadda ku soo bandhigay xirfado kala duwan oo ay ku qaateen tababarka waxayna ciidanka qayb ka noqon doonaan xoojinta amniga deegaanada koonfur galbeed ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday madaxtooyada koonfur galbeed madaxweyne lafdagareen ayaa ciidamada tababarka qaatay ugu hambalyeeyey nasiibka ay u yeesheen in ay ka mid noqdaan ciidamada amniga koonfur galbeed wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey madaxweynaha saraakiisha amisom ee tababarka bixinayay islamarkaasina si heer sare loo tababaray ciidamadii halkaasi lagu xareeyey dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid